wasiirada wasaaradaha deegaanka iyo waliba xanaanada xoolaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo weliyana qaar ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaradahaasi ayaa waxa ay kormeer ballaaran ay ku soo mareen deegaanada qoolacday iyo gumburaha waxaana kormeerka wasiiradani uu salka ku hayay xugaal noqoshada xaaladda nololeed ee dad iyo dunyo deegaanka qoolacday oo ah deegaanada u ballaaran ayaa waxa isku yimid xoolo dhaqato aad u tiro badan oo ka kala yimid deegaanada waqooyiga galbeedka iyo gobanka halkaasi u soo daaq doontay kadib markii raxmaadkii eebe uu dhawaan halkaasi uu biirigay dadka deegaanka ayaa wasiirada waxa ay ugu xugurameen xaaladooda nololeed iyagoo wasiirada ka codsaday in ay wax kala qabtaan dhanka xoolaha ee caafimaadka iyo weliba sidii sooreyaasha xidhan looga baabin lahaa waxa weeye xoolaha wuxuu qabta waxa tarina waa xoolaha wax loo qabto oo wax loo qabto oo dadku marku tarixiyo wax loo taro ayaa loo baahay dadka shabanka wuu jecay jel yaari baa lagu jecay kol baa la daayey waxa la raamsaday wax isaga loo qaado barka galbeed looga duuro kol bay caruurta seexatay oo ninkii qaali lahaa intuu hidiyaa ma qaali lahaa galbeed u duuray bal wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer guraaga marwo shukri xaaji ismaaciil baandare oo halkaasi ay ka hadashay ayaa waxa ay sheegtay ay dhowaan deegaanada seereyaasha ee iska xidhan ay baabin doonaan sida ay xooluhu ay u daaqaan waxaana wasiirka deegaanku ay sheegtay in xooluhu ay yihiin kuwa lafdhabar ku ah dhaqaalaha dalka waa la furaya dee dhulka meel ama waqooyihaada ama koonfurahaada ama oga ha ahaado ama goban ha ahaado meeshay doonta haatay waa la furayaa dhulkii in la furaa lagu talagelayaa ummaddii inay isu gudubto saa maanta isugu gudbayso inaanu ugu hawlgallo ayaanu doonayna si wanaagsanna aanu runtii ka yeelo cid kastana la tashano dadka riban baad arkaysaa laakiin inta badan dadkii waxay diyaar u yihiin runtii inay wax nala qabtaan marka bismillaahi alkariim dee hawsha waa noo socotaa dowladdu lagu diyaar wax qabad bay diyaar u tahay waxaan filayaa sida ugu dhaqsaha badan wax looga qabanayo dadka nool loogu soo noqon doono haddii alla yidhaahdo waxaan leeyahay wada walaalaa la yahay dadka u fura dhulka u fura berriba xagga kalaa la tegayaa maantana halkanaa la wada daaqaya berrina xaggaasaa la wada daaqaya oo dhulka haloo furaa leenay dadka haloo fura dowlad ahaana waa la furaya geystakale wasiirka xanaanada xoolaha jamhuuriyadda soomaaliland cumar sheekh maxamed ayaa isna waxa uu u sheegay in uu koox ka howlgasho inaa caafimaadka u soo diro deegaankaasi si ay uga caawiyaan caafimaadka dhanka xoolaha tiin baan dhaqso ugu soo diri doonaa oo halkan joogi doona oo ku wareegi doona inta ay xoolahani halkan joogaan oo reerreer u hubin doona degaan ahaan alxamdulilah roob badan baa ku da-ay waa meesha laisugu soo gurado oo meesha keliya maanta lagu baxsanayo xoolaheenu dhamma isku yimaadeen waxaana rabnaa ina si joogta ah oo hagar la-aana oon ka maqlaasho lahayn in aanu uga warhayno kana maqlaamayno waanu la joognaa hadii jeer waanu daba soconnaa meeshay u guuraanba waan daba tegannaa kormeerka wasiirada wasaaradaha deegaanka iyo xanaanada xoolaha jamhuuriyadda soomaaliland waxaa kaloo ay soo mareen deegaanka balicase oo ay dadka deegaanku uga xugurameen in roobkii halkaasi ku daayay inuu saqafkii iyo jingaddii uu ka qaaday masaajidkii iyo madarasadii halkaasi ku taalay